nabado wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caawa iyo dunida qodobada wararka caawa aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah xildhibaan daawuud bisinlo oo ka mid ah baarlamaanka soomaaliya kana mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobollada suul sanaag iyo buuhoodle oo dowladda federaalka soomaaliya ku eedeeyey inay doonayso in soomaalilan ay goosato halka dhanka kalena uu soomaalilan ku eedeeyey in ay dhib iyo rabshada ka waddo gobolladaasi suul sanaag iyo buuhoodle madaxweyne ku-xigeenkii hore ee soomaalilan uu soo dhaweeyey wadahadallada soomaaliya iyo soomaalilan isagoona si gaara u bogaadiyey waftidii uu la tegay madaxweyne biixi aadan faarax cali oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey aqalka madaxtooyada ee magaalada jigjiga allah u naxariistay aabbaha dhalay ilhaan cumar ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey gobolka minnesota ee dalkaasi maraykanka qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka caawa iyo dunida haatanna ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan aynu ku bilownay axmed yuusuf yaasiin madaxweyne ku-xigeenkii hore ee soomaalilan ayaa maanta warfidyeenka ugu yeedhay hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa kaasoo soo dhoweeyey wadahadalladii soomaaliya iyo soomaalilan ee ka dhacay dalkaasi jabuuti kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen waddanka maraykanka madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey guddidii u matalaysay wadahadallada dhanka soomaalilan oo uu sheegay in shaqo culus ay u soo qabteen qaranka soomaalilan ayuu yidhi isagoona dhanka kale si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftidiisa sida shacabka soomaalilan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada hargeysa oo uu sheegay in shacabka iyo weliba madaxdu ay yihiin kuwa muujiyey qarannimo soomaalida annaga ayaa raadinaynay waqooyi ayaan calanka ka qaadnay xamarna waan tagnay annagoo soomaali buuxda raadinayna waxaana cadhadaasi keentay markii dowlad deegaanka soomaalida lagu wareejiyey dalka itoobiya taasi waxay noqotay markaasi inaanu raadinno shantii soomaaliyeed oo markaasi gumaystaha uu waddamo shisheeye u siinayey arrintaasoo noqoshadu maaha mid siyaasi iyo shaqsi ka go-aysa balse waa mid ka go-aysa shacabka soomaalilan oo iyagu iska leh aftidooda waxaana shacabka soomaalilan ay doonayaan buu yidhi in ay noqdaan waddan ka madax bannaan soomaaliya dhanka kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi saddex qodob haddii la helo waxaa la gaadhi karaa xal waara oo soomaaliya iyo soomaalilan ay ku kala baxaan qodobadaas ayaa waxaa ka mid ah in soomaaliya ay aaminto in lixdankii soomaalilan oo waddan ah oo wadata calanka ay si bilaa shuruuda ku timi waddanka soomaaliya gaar ahaana magaalada muqdisho haddiiba taasi ay soomaaliya aqoonsato waxaa la helayaa xal waara waxaana furfurmaya waxyaalo badan midda kale waxaan soomaaliya u sheegayaa in calan aanu qaadanay towxiidiyah weliba aan dhacaynin calan kalena la hoos geynayn midda saddexaad ayaa waxa uu ku sheegay soomaalilan in la aqoonsado amaba la qaado afti qaran taasoo shacabka waqooyi ama shacabka soomaalilan looga qaado iyagoona shacabku ah buu yidhi kuwa doonaya in ay noqdaan dowlad ka madax bannaan soomaaliya shacabka soomaaliyeed ee ku nool mandaqada suul sanaag iyo buuhoodle ayaa si adag uga soo horjeestay wadahadalladii soomaaliya iyo soomaalilan ay ku galeen magaalada jabuuti kaasi oo meesha looga saaray maqaamkii shacabka iyo weliba haldoorka suul sanaag iyo buuhoodleha ay ku lahaayeen qarannimada soomaaliya dhanka kale siyaasiyiinta isha dhow ku haya siyaasadda soomaaliya kana soo jeeda mandaqadaasi ayaa iyaguna wax laga xumaado ku tilmaamay qarannimada soomaaliya ee laga raadinayo meel aysan ku jirin dhanka kale siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in siyaasadda madaxweyne farmaajo ay tahay mid habeen soconaysa iyagoona ku tilmaamay fashil siyaasadeed oo soo wajahay waddanka soomaaliya daawuud bisinlo oo ka mid ah xildhibaanada federaalka soomaaliya kana soo jeeda suul sanaag iyo buuhoodle ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay wadahadallada soomaaliya iyo soomaalilan magacaygu waa xildhibaan daawuud maxamed cumar waxaan rabaa in aan kelmad ka idhaahdo wixii loogu yeedhay shirkii wadahadallada soomaaliya iyo soomaalilan oo runtii anigu aan isleeyahay eray bixin kalaha ayaan u hayaa
taas oo ah in aan idaahdo wixii loogu yeeray shirka gogol xaadkana u ahaa in Soomaaliland ay godo taasoo dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba qayb ka mid ah international community-gu ay u diyaarinayaan sidii Soomaaliya ay uga go'i lahayd Soomaaliland arinta cadeynaysa in Soomaaliland go'itaankeeda laga shaqeynayo ayaa waxa kamid ah waxa meesha laga saaray gudidii dokumentiyada horey u haysay muddo 2 sano ka shaqeynaysay warbixinaha iyo waliba xog ururinta Soomaaliya iyo Soomaaliland waxyaalaha ay isku khilaafsan yihiin farmaajo dadka uu la tagay Djibouti waxay ahaayeen dad reer xamar ah oo waligood ku noolaa xamar isla markaasina aan xataa garanayn in lahjada iyo waliba luqadda ay ku hadlaan reer waqooyigu warkaygan waxaan ku cadeynayaa in dawladani doonayso in shacabka Soomaaliland la gooyo ay aysan doonaynin in la soo celiyo dadkeedana la isku mideeyo dhanka kale waxa uu xildhibaanku dawladda iyo waliba deeqbixiyaasha caalamka uu sheegay in Soomaaliland ay gobolada SSC ay ka wado dhibaato deegaanadaasina ay caalamka iyo waliba dawladduba ay ku tilmaantay dhul la isku haysto amaba lagu muransan yahay waana xildhibaanku wax laga xumaado ku tilmaamay in deeqaha caalamku uu bixiyay iyo waliba kuwa dawladda Soomaaliya ay bixiso lagu dhiso magaalooyinka Hargeysa iyo Burco xilli gobolada Suul Sanaag iyo Buu-Hoodlana ay yihiin kuwa lagu tilmaamay meelo aan xasilloonayn lagana wado dilal markaasi ay wadaan buu yiri Soomaaliland dhammaan baahiyaha aasaasiga ayay ka arraday yihiin dilal ayaa u dheer waxaana Burca iyo Hargeysa ay yihiin kuwa aysan ka dhicin dilal halka Laascaanood iyo deegaanada hoostagaana rabshado iyo dhibaato iyo dilal waliba soo noqnoqday ay ka jiraan bal iminkana aynu eegno dhankaas iyo magaalada Jigjiga xalay ayaa magaalada Jigjiga madaxweynaha iyo guud ahaan haldoorka dowlad deegaanku ay si wada jira u sagootiyeen madaxweyne ku xigeenkii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim oo dhawaan aqalka federation-ka Itoobiya u doorteen inuu buuxiyo booskii ay iska casishay Khayriye Ibraahim oo ka soo jeeday ismaamulka deegaanka Tigreega kadib markii ay sheegtay in cadaadis siyaasadeed iyo waliba ku tumasho dastuur ay soo wajahday Aadan Faarax oo booskan loo doortay ayaa xalay munaasabad sagootina loogu sameeyay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan barxadda hore ee madaxtooyada dhammaan dadkii ka hadlay madashaasi ayaa ku amaanay maamul wanaag iyagoona u rajeeyay inuu ka soo bixi doono booskan shacabka deegaankana uu noqon doono lafdhabar uuna buuxin doono dhanka wad qaybsiga ee heer federaal inkastoo siyaasadda Itoobiya ay tahay mid asxaabta siyaasaddu ay aad u dhaliilayaan siyaasadda Abi Axmed walaacna ay ka muujiyeen dib u dhigista doorashada markuu dhammaado COVID-19 weliba 9 bilood kadib taas ayaa noqotay in dagaal xoog leh loo galo sidii loo saaf jari lahaa xanuunka COVID-19 dadi sabab leh ayaa iyaguna wacyigelin xoog leh ka wada guud ahaan dowladda Itoobiya kuwaasoo ay ku doonayaan sidii dadka looga wacyigelin lahaa in xanuunka COVID-19 muddo kooban lagu soo afjaro waxaa magaalada Brownsville ee gobolka Minnesota lagu aasay Cornel Nuur Siciid oo ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaana aabaha dhalay xildhibaanad Ibilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Kongareeska Mareykanka lagana soo doorto gobolka Minnesota ee Soomaalidu u badan tahay aaska marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi ehelada marxuumka iyo waliba muwaadiniinta taageersan siyaasadda Ilhaan Cumar dhammaan dadkii aaska marxuunka ka soo qayb galay ayaa u duceeyay in Alle jannada uu geeyo tacsiina u diray qoyskii qaraabadii eheladii uu ka baxay iyo waliba xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ay Alle u weydiiyeen inuu Alle samriyo iimaan uu ka siiyo geerida ku timi aabaheed Qolnay Siciid ayaa ka mid ahaa saraakiishii sida weyn ay ugu xisaabtami jirtay dowladda Soomaaliya xilligii kacaankii Allah u naxariistay maanta ayaa lagu aasay magaaladaasi haddaba daawadayaal intaasi waxaan ku soo afmeerayaa war wixiyaan idinka hayay guud ahaan geyiga Soomaalida iyo waliba caalamka intiisa kale oo si toosa ugala socoteen Jannalka Sakariye Wadani waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Sakariye Wadani tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warkaxiga waxaan idinkaga tagayaa
والسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.